halkaan maanta waxaan ku fadhinaa guddigii baaritaanka dilkii Allah u naxariistay walaalkeen Cabdixakiin Dhagajoon gudoomiye hore degmada Hodan guddigaas oo gudoomiye u ahaa wasiirka amniga si korjoogteynana oo madax uga sii ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka in xubno ka ahaayeen saaxiibada halkaan fadhiya sidoo kalena halkaan ay la fadhiyaan qoyskii marxuum Cabdixakiin iyadoo wasiirku iga dambeyn doono maanta waxaan halkaan u fadhinaa in la gudbiyo natiijadii baaritaanka ka soo baxday ee guddigu baaray kulanka maanta halkaan aan u fadhino waa kulankii sagaalaad ee laga yeesho baaritaanka arrinkaas dhacay ee runtii foolxumada ahaa halkaan ayaa maanta waxaa si official lagu gudbin doonaa natiijadii guddigu soo gudbiyey yaa maxkamadda loo gudbin doonaa waxaa laga yaabaa in dadka qaar oo lagana garaabi karo inay arrintu daahday laakiin sidaas runtii ma ahan waxaan guddigu ay runtii ku mudan yihiin mahadcelin arrintaas sidii u dedejiyeen oo si aad iyo aad ah ayaa marka loo fiiriyey muddada xaqa ay u leeyihiin dadka eedeysanayaasha ah sida halka laga sheegayba ah 180 maalmood arrintan baaritaanka waxaan bilownay 28 January 180 maalmood ay xaq u leeyihiin marka laga soo tiriyo 28 January 180 markii laga jaro waxay noqonaysaa 108 maalmood yaa weli sii hartay oo ay xaq u leeyihiin intaas in lagu soo gabagabeeyo runtii waa arrin mudan inaan idinkaga mahad celino intaa kadib waxaan codsanaynaa haddiiba maxkamaddii loo gudbiyey in arrintaa la dedejiyo runtii wixii meeshaas ka dhacay ma ahayn wax caqliga saliimka u aqbali kara ma ahayn in sargaal dowladda ka tirsan oo weliba annaga gaar ahaan xafiiskeena gobolka banaadir ka tirsan oo ka mid ahaa guddoomiyaasha farakutiriska ee ka tilmaaman magaaladan caasimadda ah in dil sidaasoo kale loo geysto isagoo oo weli ka soo kabsan dhaawacii cadowga u geystay arrintaas arrin uur ku taalla waaye waana daba socon doonaa ilaa ay daqiiqada ugu dambeysa oo aan ogaanayno in qoysku uu cadaalad helo in Cabdixakiin Allah u naxariisto uu cadaalad helo isagoo hadda ismu difaaci kara laakiin waa inaga ka gobol banaadir ahaan iyo ka qoys ahaan iyo ka dowlad ahaanba cidda la rabo in arrintaas daba kacdo oo ay hubiso in Cabdixakiin uu cadaalad helo waana daba socon doonaa ilaa ay daqiiqada ugu dambeysa inuu cadaalad helo daba socon doonaa waxaan uga mahad celinaynaa qoyska marxuumka sida ay u dul qaateen arrintan waa dareemi karnaa culayska idin haystay laakiin waxaad ku dawoobdaan guddigu xoogga arrintan uu saaray iyo muddada uu daba socday iyo kulamada la yeeshay waxaa laga yaabaa inay daahitaanka keentay haddaan tusaale u soo qaato hal qof oo looga maarmi waayo baaritaanka oo fasax jiray oo haddaan carabka ku dhuftaba qofka ahaa baaraya qoryaha xabaddu ka dhacday inay lagu qaadato muddo bil ah 30 maalmood qofkaas keligiis in fasaxa laga soo celiyo taasna cudurdaar ay noqoto waana mahadsantiin waxaan ku soo dhaweynaa wasiirka amniga mudan xundubey dhammaan madaxda halkan fadhida iyo mas'uuliyiinta kale oo hawsha baaritaanka ku soo jiray marka hore ilaahay mahadiis in arrintaas qaadatay 2 bilood iyo xoogaa oo ku saabsanay dilkii guddoomiyihii hore Allah u naxariisto oo runtii guddi oo Prime Ministerku oo madax u yahay anigana aan ku xigeen asiga oo hawsha ii dhiibay iyo guddiga kale iyo ay maamulayeen inuu maanta soo gabagaboobay ayadoo loo saaray baaritaan rag baarayaal ah oo hawshaas ku xeel dheer oo shaqooyinkooda lagu kalsoon yahay in hawshaas loo dhiibay maalintii nala magacaabayba waqti dheer ay qaadatay sida uu sheegay gudoomiye xigeenka ammaanka iyo siyaasadda ee gobolka banaadir Cali Cabdi Wareer soo haddaba sheegay oo runtii arrintan intii lagu dhex jiray inkastoo guddiga ka tirsanayn haddana kaalin xoog la ka qaatay isku xirka qoyska iyo guddiga iska warqabkiisa iyo ballamaha
ilaa madaxda sare habeen maalin ka shaqeynayaan ku mahadsan yahay asaga rag kale oo hadda aan rabay inaan halkan ka halhaliyo arrintaas maanta meel fiican bay soo gaartay faylkii waxaan ku wareejinay xeer ilaaliyaha waxaa maxkamadda arrinta ku shaqada leh u gudubta arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in looga howlgeli doono garsoorku shaqadiisa asagaa qabsanaya laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay ka soo bixi doonaan arrintan ra-iisul wasaaraha 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay asagoo mashquulkiisa aan ognahay inta howlo ku xiran haddana 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay guddigeenna kalena 9 jeeraan kulannay baarayaashuna habeen iyo maalin ayagu uma kala kicin marka natiijadaas ayaa ka soo baxday marka waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qoyskii oo aad iyo aad u dulqaatay muddo dheer oo ilaaliyay dowladnimada iyo kala dambeynta ilaaliyay fadhiyada badankoodana nala joogay oo ilaa 3 fadhi intaan ogahay nala joogay 4 fadhi aan dhawo 4 fadhi ay nala joogeen waxaan mahad celinayaa runtii in alle inta ka qayb qaatay oo ugu weyn yahay prime ministerku ugu weyn yahay guddigu uu ku xigo kadibna baarayaashu ay ku xigaan ugu dambeyntiina saan sheegay qoysku oo mudnaanta koobaad leeyahay oo dulqaadkeeda uu yeeshay isagoo cabashadiisa iyo si dowladnimo ah iyo nidaam ku soo gudbinayay oo aan marna gacan dhaaf samayn oo ku mahadsan yihiin cabashadoodana aan aad u tixgelinayno waayo xaqay u leeyihiin qofku dhibanaha inuu cawdo xaqa u leeyahay oo mar walbana oo annaga nagu dhiirigeliyaan ama ay culays nagu saaraan inaan arrinta soo dedejinno xaqay u leeyihiin inay maxkamadda inta tagaan waxa socda ogaadaan oo ay culays ku saaraan ayagoo garsoorka marna aan la leexinin laakiin ay la socdaan xaqay u leeyihiin marka dhammaan intii ka soo qayb qaatay waa u mahad celinaa mahad tan ugu ballaaran waxaana si gaara u ammaanaa runtii guddiga arrinta igala shaqeynaya oo muujiyey heelanaan iyo dulqaad iyo waqti ilaalin xoog la muujiyey inkastoo ay ahaayeen dad dhammaantood ku mashquulshan shaqo qaran oo waqtiga ay heli karaan oo aad u yaryahay aad iyo aad u mahadsantihiin arrintaana waxaan rajaynayaa inay garsoorka ugu habboonasho insha allah wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu